السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت مقال كينا وحن كسو قادنا إنا وبسيد مهمة وبسيد كاسو شقدي سو أي تهي إنو إسكو بديرو فايلشا ولي بو إنغا عاونا يا إنغا وحيابا بدن وايو فايلال بدن أو كرانو عا أيو إسو بديريا تصالحان صورات هدو جي بي تي يهي بي أنشي بو بديريا إما بي أس بو بديريا إما بي دي أف بو بديريا أنا النوع بو بديري كرا عدد كسيدا وكله وبدالي كرا فيديويه وبدالي يه وبسيط كمهيمة دالي أي نمانتا كسوا قادن إلا عشر كينن يهدى بو كسوا لوادا عشر كينن مانتا حال تقالي هاي وقهرين وحين قلينا جوجل كرونكا سين ويبسايت أولاقنو كدب جوجل كرونكا مركز وقلنو قلت سيرتشيغ أيه وحين نكو قرينا samsar.com samsar انتا سوكل يوي .com كبعد وين سيرتش قرينينا كدب صادرك توابسايت كواكن وحيابو يسكو بدالة يو انتا ياري هرو كلية مركز أخريديد waa waxa halka ku qoran pdf ku word bedeli kara dokumentigu pdf bedeli kara pdf ku sawir bedeli kara sawir bu pdf bedeli kara aanu nooc aad doonto isku bedelaye ugu horeen aan website ka hor u galno linkiga u sareeya ku sii dhufanaysa kadib website ku qaab kara uu soo baxaya waxyaabuhu isu bedelaya oo ku halka ku qoran ma akhri karayna ma tirin karayna tirahan mp3 converter mp4 converter 3gb converter flac converter wave converter mpg de boqolal weeyaan kala duwan marka doonaysa inaad file dhig kala u bedesho ima sawir ima cod ima video ana nooc dooran haado halkaas sare oo aad ku dhufanaysa r file marka ku dhufato r file waxaad ku sii dhufanaysa qaybta file iskaaga kadib halkan ayaad ka soo dooranaysaa marka moobilkaaga ku dhaxdo keeno sawir hadaa doonaysaa iyo hadaa cod doonaysaa imika halkan sawirada soo baxaya hadaa cod doonaysaa halkaas ku dhufanaysaa kibaad hoosna u dagto ayaad muusiga wakaas si galisay imika sawir baan ku tijaabinayaa tusaale ahaan sawirkaas oo kala soo qaadaya sawirkii warkuu soo galo xagga hoose wuxuu weydiinayaa convert to maxaan u bedelay ishan yar baad soo furanaysaa kabaadi waxyaabuhu u bedeli kara iyo sawirku waa ku halka kugu qoran waa intaas oo dhan wuxuu bedeli kara bmb gif buu bedeli kara icon buu bedeli kara bcx buu bedeli kara png buu bedeli kara thumbnail buu bedeli kara web buu bedeli document format pdf buu bedeli kara bs waxyaabaha taad adigu uga baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa tusaale ahaan haddaan idhaahdo sawirkan waxaad u bedeshaa gif sawir dhaqdhaqaaqaya kabacdi waxaan qoranayaa convert new xagga hoose kadib convert ino markaan ku dhufto saad aragta halkaa hoosu ka bilaabaya kabacdi intuu dhammeynayo waad sugaysaa kabacdi saad aragtay wuu dhammeeyey markuu sidaa u dhammeeyo convert garaynta isaga automatically link isugu diraya kadib wuxuu kuu soo saarayaa faylkii sawirka ahaa ima wixii aad bedeshay oo saad u doonaysay inuu noqdo ah kabacdi koonahan yaree wareegaya ayuu wuxuu ka soo saarayaa calaamada downloadka kadib download umaad ku dhufanaysaa haddaad cod doonaysa waddadaas umaad maraysaa haddaad video doonaysa waddadaas umaad maraysaa imaka koonahan wareegaya ayuu ka soo saarayaa calaamadii downloadka saynu u download garaysano oo moobilkeenna u gashano kadib saad aragta download umaan kusii dhufanayaa kabacdi waad aragtaa detailska haddaan galo isagoo imika ii download garaysmaya wataas kan waa mid hore ee ka sare weeyaan sawirka sare weeyaan uu soconayaa imaka kadib sidaasunbu kugu dhoolad garaysmaya markuu kugu dhoolad garaysmayna sidaasuu moobilkaaga kugu gelaya haddaba intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa casharkeenna maanta fadlan haddaad kanaalka ku cusubtahay subscribe saar wixii su-aalay matala ahna commentiga nuugu reeb wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh